Wararkan laga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa sheegaya in maamulkaasi ay ku dhawaaqeen in mas-uuliyadda doorashada maamulkaasi dhowaan ka dhici rab ay qaadan doonaan ciidamada AMISOM oo qayb lixaadle ka noqon doona doorashadaasi, sidaa ay sheegeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan oo shir jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in waxyaabihii ay ku heshiiyeen wafdigii midowga Afrika ee shalay Kismaayo tegay ay ka mid ahaayeen arrimo la xidhiidha amniga doorashada maamulkaasi. Amniga doorashada waxaa ilaalin doona ciidanka booliska AMISOM iyo booliska Jubbaland, ayuu yiri Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu dhanka kale sheegay in la isku raacay in ciidamada AMISOM ay ka howlgalaan saldhigyada ka baxsan magaalada ee difaaca ay kaga jiraan ciidamada Soomaalida, dibna loo bilaabo howlgalladii ka dhanka ahaa xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dib loo bilaabayo kulamadii amniga ee joogtada ahaa ee u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo weliba ciidamadaasi AMISOM. Dhanka kale, guddoomiyaha doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi ayaa isaguna saxaafadda u sheegay in lasoo gudbiyey magacyada inta badan dadka loo soo xulay in ay noqdaan xildhibaanada Jubbaland ee soo dooran doona madaxweynaha maamulkaasi uu yeelan doono. Arrimahaasi ayaa kusoo hagaagaya xilli uu magaalada Kismaayo maalinkii saddexaad ku sugan yahay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo la sheegay in uu qiimeynayo howlaha doorashada halka ay marayaan. Musharaxiin badan oo ka mid ahaa kuwii ugu cadcadaa ololaha ayaa diiday in ay isdiiwaangeliyaan kadib markii ay guddiga doorashada ku eedeeyeen in uu ka gudbay waajibaadkii loo xilsaaray iyaga oo dhinac u xaglinaya, sidaa ay ku eedeeyeen. Waxa ay sheegeen in mas-uuliyadda diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynenimo iyo weliba shuruudaha ay tahay in ay soo buuxiyaan ay tahay in uu soo dejiyo guddiga laga soo dhex xulay baarlamaanka iman doona, sida inta badanba ka dhacda doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kale, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo ah wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedkaasi Jubbaland ayaa wareysi uu saxaafadda siiyey ku sheegay in uu faraha kasii baxay xiriirkii u dhexeeyey maamul goboleedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna yidhi annaga ayaa mamnuucnay wada shaqayntii nagala dhexaysay dowladda federaalka. Aniga ayuu ahaa ninkii ku dhawaaqay go-aankaas markii uu kasoo baxay golaha wasiirada inta ay doorashadu ka dhacayso. Waan joojinay wada shaqayntooda, way isku dayeen in wasiiradooda arrimaha gudaha uu soo farageliyo arrinta iyo hawsha isimada, laakiin taasi dastuuri ma aha. Waana u sheegnay cod dheer iyo cod gaabanba in ay bannaanka ka marto dowladda federaalka Soomaaliya doorashada ka dhacaysa maamul goboleedka Jubbaland, ayuu yidhi wasiirkaasi. Doorashada ka dhici doonta maamulka Jubbaland ayaa waxay tahay mid aad isha loogu haya caalamka iyo weliba wadamada Soomaaliya taageera midowga Afrika iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, iyada oo uu ka jiro loolan aad u xoogan, ayna qaar ka mid ah musharaxiinta oo aad u cadcada ay hadda cara ku maqan yihiin, iyaga oo sheegay in xuduuddii doorashada loogu talagalay ay guddiga doorashooyinku ka gudbeen, isla markaasina inta uu xaalku sidan yahay aysan isdiiwaangelin doonin. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dadaalaysa sidii Axmed Madobe uu meesha uga bixi lahaa ayaa moodaa in laga saaray in ay door ku yeelato doorashada halkaasi ka dhacaysa, iyada oo ilaa iyo hadda Axmed Madobe oo dowladdu aysan raalli ka ahayn soo laabashadiisa uu ugu cadcad yahay musharaxiinta xilkaasi uu taagan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan kama dambays ka gaartay kiiskii loo haystay Andrew Brian Eram oo u dhashay dalka Ingiriiska, kaasi oo lagu soo eedeeyey qalqalgelinta amniga garoonka Aadan Cabdi ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ninka 48 jirka ah ayaa waxa ay maxkamaddu sheegtay in lagu helay qodobka 34 ee xeerka nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale, waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir sheegtay in Andrew Brian lagu waayey 2 ka mid ah qodobadii lagu soo eedeeyey. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa ninka ku xukuntay in uu bixiyo ganaax lacageed oo dhan 7,000 oo lacagta Maraykanka ah. Ciidamada ammaanka ee garoonka ayaa horey ninkani ugu soo qabtay 7 khasnadood iyo jaakadaha aan xabadu karin xilli uu u safrayay dalka isutaga Imaaraadka Carabta. Andrew Brian Iram ayaa sidoo kale dhalasho ka haysta dalka Faransiiska, waxaana uu la shaqayn jiray shirkadda SKA oo mar gacanta ku haysay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdi.
dhanka kale madaxweynaha maamulka jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa ugu dambeyn aqbalayeen in doorashada lagu qabto xarunta qaramada midoobay ee ku taalla magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose kadib kulan gaar ah oo uu la qaatay taliyaha guud ee ciidamada AMISOM. axmed madoobe ayaa sidoo kale ogolaaday in amniga doorashada lagu wareejiyo ciidamada booliska AMISOM oo kaashanaya kuwa jubbaland, sida ay saxaafadu u xaqiijiyeen ilaa lagu kalsoon yahay. saacadaha soo socda ee maanta ayay ciidamada la wareegi doonaan goobaha doorashada, iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulkaasi Jubbaland. arrintan ayaa waxaa horey usoo jeediyey dowladda Soomaaliya oo iyadu dalbatay in doorashada lagu qabto xarunta UN-ka kadib cabasho ka timid dhinaca musharaxiinta la loolamaya axmed madoobe. sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyey tallaabada ay AMISOM kula wareegeyso amniga doorashada Jubbaland. doorashada ayaa la filayaa in la qabto isla bisha August, iyadoona ay qabanqaabadii ugu dambeysay laga dareemayo magaalada dekedale ee Kismaayo. dhanka kale maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey arrin laga faafiyey qaraxi ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii bisha Julaay. maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey warar maalmahan aad loo hadalayay oo ku saabsanaa xaqiiqada waxyaabihii looga hadlayay kulankii dhacay 24-kii Julaay ee laga fuliyey qaraxii ay ku dhinteen guddoomiye yariisow iyo xubno kale oo ka tirsan madaxda u sarreysa ee gobolka Banaadir. wararkan oo aad ugu baahay baraha bulshada ayaa lagu sheegayay in kulankaasi uu ahaa kulan ku saabsanaa ama looga hadligay arrimaha amniga gobolka. dadka wararka faafinayay ayaa badankooda su'aalo ka keenayay sababta uu kulankaasi ugu baaqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee arrimaha amniga maxamed cabdullaahi tuluux, maadaama amniga ay tahay hawshiisa. waxaa su'aalahan la isu weydiinayay in tuluux lala xidhiidhinayo in uu wax ka ogaa qaraxa, sidaasi darteedna uu kulanka uga baaqday. hase yeeshee maamulka ayaa war maanta uu soo saaray ku beeniyey in kulankaasi amni uu ku saabsanaa. afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa qoraal uu soo saaray oo uu raacsanaa jadwalka kulanka ku yidhi, waxaan mar kale caddaynaynaa in shirkii 24-kii Julaay 2019 ka socday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar inuusan ahayn shir amni oo uu ahaa shirka tubta oo looga hadlayo horumarada adeegyada iyo qorshayaasha caasimadda Muqdisho. dhanka kale taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa wada qorshe ballaaran oo halis ku ah xoogaga Al-Shabaab, kaasi oo la doonayo in looga saaro gobolka ay haystaan ee Jubbada Dhexe. saraakiilka tirsan kuwa xoogga gaar ahaana guutada tobnaad ee ka howlgasha gobolka Gedo ayaa sheegay in magaalada Baardheere laga furayo saldhig laga qorsheynayo in Al-Shabaab looga qabsado gobolka Jubbada Dhexe ee hoostaga maamulka Jubbaland. taliyaha guutada tobnaad gaashaanla sare maxamed cadow cali sanka oo shalay gaaray magaalada Baardheere ayaa tilmaamay in si deg dega loo furi doono saldhiggaasi. aniga booqashadayda waxa ay qayb ka tahay dardargelinta howlgallada socda, qorshahaasina ayaa wuxuu yahay in aan caas-caasno saldhig weyn oo loogu talagalay in laga qorsheeyo howlgalkii Al-Shabaab looga qaban lahaa guud ahaanba gobolka Jubbada Dhexe, ayuu yidhi gaashaanla sare maxamed cadow cali sanka. gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa uu guud ahaanba gacanta ku haysa oo ugu jira xarakada Al-Shabaab, waxaana la sheegaa in ay ka soo abaabusho inta badan weerarada iyo qaraxyada ay ka geystaan gobollada dalka Soomaaliya. dhankale dad badan ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ka daadegi la'dahay in guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow allaha u naxariistee ay Al-Shabaab dishay, waxaana soo kordhay shakiga iyo tuhunka arrintaasi ku saabsan. dhalinyaro badan oo ku nool magaalada Muqdisho isla markaana ah aqoonyahanno ayaa bilaabay kulamo arrintaasi iyo dhibaatooyin kale oo jiray looga dhiidhinayo. dhalinyaradan ayaa sheegay in ay dadka ku nool magaalada Muqdisho ay wajahayaan beegsi gaar ah iyo in la dabar goynayo aqoonyahankooda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada haldoorkooda ah. arrintan ayaa u muuqata kacdoon aan weli soo ifbixin, waxaana xoogga lagu saarayaa badbaadada dadka ku nool gobolka Banaadir. qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa saxaafadda u sheegay in kulankoodu uu yahay mid ay ku badbaadinayaan haldoorrada, isla markaana looga hortagayo weerarada Al-Shabaab iyo damaca dowladda ee gobolka Banaadir iyo waxqabad la'aanta dowladda ee Muqdisho, sidaa ay sheegeen.
kulamadan ayaa ka socda goobo gaar ah oo ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana abaabulaya barayaasha jaamacadaha iyo iskuullada, kuwaasi oo doonaya in dabaqad loo sameeyo dadka magaalada Muqdisho, sida ay noo sheegeen odayaasha siyaasiyiinta iyo xubnaha dowladda ku jira. Ayay sheegeen in ay wax ka waayeen balse aysan u dulqaadan karin wixii hadda ka dambeeya. Sida ay sheegeen in gobolka Banaadir uu sidan sii ahaado, Muqdisho waxaa ka jira masiibooyin u gaar ah oo ay ku dhintaan dad badan oo indho u ahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeyn guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqe Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow lagu dilay magaalada Muqdisho, asaga oo arrintiisa iyo geeridiisu ay noqotay tii loogu hadal bahaynta badnaa, maadaama uu ahaa guddoomiyuhu qof aad u wanaagsan, shaqana badan dadkuna ay ku hiranayeen. Wararkan naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa sheegaya in maamulkaasi ay ku dhawaaqeen in mas-uuliyadda doorashada maamulkaasi dhowaan ka dhici rab ay qaadan doonaan ciidamada AMISOM oo qayb lixaadle ka noqon doona doorashadaasi, sida ay sheegeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo shir jaraa'id ka hadlay. Ayaa sheegay in waxyaabihii ay ku heshiiyeen wafdigii Midowga Afrika ee shalay Kismaayo tegay ay ka mid ahaayeen arrimo la xidhiidha amniga doorashada maamulkaasi. Amniga doorashada waxaa ilaalin doona ciidanka booliska AMISOM iyo booliska Jubbaland, ayuu yiri Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu dhanka kale sheegay in la isku raacay in ciidamada AMISOM ay ka howlgalaan saldhigyada ka baxsan magaalada ee difaaca ay kaga jiraan ciidamada Soomaalida, dibna loo bilaabo howlgalladii ka dhanka ahaa xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dib loo bilaabayo kulamadii amniga ee joogtada ahaa ee u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo weliba ciidamadaasi AMISOM. Dhanka kale, guddoomiyaha doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi ayaa isaguna saxaafadda u sheegay in lasoo gudbiyey magacyada inta badan dadka loo soo xulay in ay noqdaan xildhibaanada Jubbaland ee soo dooran doona madaxweynaha maamulkaasi uu yeelan doono. arrimahaasi ayaa kusoo hagaagahaya xilli uu magaalada Kismaayo maalinkii saddexaad ku sugan yahay wafdi ka socda urur goboleedka IGADE oo la sheegay in uu qiimeynayo howlaha doorashada halka ay marayaan. Musharaxiin badan oo ka mid ahaa kuwii ugu cadcadaa ololaha ayaa diiday in ay isdiiwaangeliyaan kadib markii ay guddiga doorashada ku eedeeyeen in uu ka gudbay waajibaadkii loo xilsaaray, iyaga oo dhinac u xaglinaya sida ay ku eedeeyeen. Waxa ay sheegeen in mas-uuliyadda diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynenimo iyo weliba shuruudaha ay tahay in ay soo buuxiyaan ay tahay in uu soo dejiyo guddiga laga soo dhexulay baarlamaanka iman doona, sida inta badanba ka dhacda doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kale, injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo ah wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedkaasi Jubbaland ayaa waraysi uu saxaafadda siiyey ku sheegay in uu faraha kasii baxay xiriirkii u dhexeeyey maamul goboleedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna yidhi annaga ayaa mamnuucnay wada shaqayntii nagala dhexaysay dowladda federaalka. Aniga ayuu ahaa ninkii ku dhawaaqay go'aankaas markii uu ka soo baxay golaha wasiirada inta ay doorashadu ka dhacayso. Waan joojinay wada shaqayntooda, way isku dayeen in wasiiradooda arrimaha gudaha uu soo farageliyo arrinta iyo hawsha isimada, laakiin taasi dastuuri ma aha. Waana u sheegnay cod dheer iyo cod gaabanba in ay bannaanka ka marto dowladda federaalka Soomaaliya doorashada ka dhacaysa maamul goboleedka Jubbaland, ayuu yidhi wasiirkaasi. Doorashada ka dhici doonta maamulka Jubbaland ayaa waxay tahay mid aad isha loogu haya caalamka iyo weliba wadamada Soomaaliya taageera Midowga Afrika iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, iyada oo uu ka jiro loolan aad u xoogan, ayna qaar ka mid ah musharaxiinta oo aad u cadcada ay hadda cara ku maqan yihiin, iyaga oo sheegay in xuduuddii doorashada loogu talagalay ay guddiga doorashooyinku ka gudbeen, isla markaasina inta uu xaalku sidan yahay aysan isdiiwaangelin doonin. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dadaalaysa sidii Axmed Madobe uu meesha uga bixi lahaa ayaa moodaa in laga saaray in ay door ku yeelato doorashada halkaasi ka dhacaysa, iyada oo ilaa iyo hadda Axmed Madobe oo dowladdu aysan raalli ka ahayn soo laabashadiisa uu ugu cadcad yahay musharaxiinta xilkaasi uu taagan.